adaha iyo mashaakisha nolosha kugu soo wajaha mar walba. waxaadna ku wajihi kartaa loolanka ama challenge-ga nolosha inaadan marnabo rajo dhigin. waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa asxaabay qiso cajiib ah. qisadani waxay in badan dhex wareegaysay internetka iyo social media. Abby waa gabar 7 jir ah una dhalatay dalka Mareykanka. waxay la nooshahay qoyskeeda oo ka kooban ayada iyo walaalkeed ka yar Andrew iyo labadeeda waalid. waana reer iska danyar ah, waxayna ahaayeen qoys iska faraxsan. balse Abby maalin ayay waxay maqashay arrin ay la murugootay, waxaana xanuun lagu sheegay walaalkeed. Abby walaalkeed waxaa laga helay xanuun halis ah. waalidkeedna waxay go'aansadeen in ay u guuraan guri kiradiisu ay raqiis tahay si ay lacag u seebgareeyaan oo ay wiilkooda ku daaweeyaan. waxayna dhaqaatiirta u sheegeen wiilkooda qalliin inuu u baahan yahay, laakiin Abby waalidkeed maysan awoodin qarashka qalliinka. Abby maalin ayaa waxay maqashay hooyadeed iyo aabaheed oo ku sheekaysanaya in wiilkooda ay tahay mucjiso kaliya waxa badbaadin kara. markiiba Abby waxay u oroday qolkeeda, waxayna soo bixisay shilimaad meel ugu urursanaa. kadibna waxay ku oroday farmashiye u dhawaa. markay farmashiga gudaha u gashay, waxay miiska saartay shilimaadkii, waxayna sugaysay qof la hadla. balse gabadhii farmashiga gadaysay waxay ku mashquulsaneed qof kale, umana jeedin gabadha yar ee meesha taagan. Abby ayaa tiri, yaa jooga? gabadhii farmashiga gadaysay ayaa si caro leh u soo eegtay gabadhii, kuna tiri, uma jeedid miya inaan ku mashquulsanahay walaalkay oo muddo 2 sano ah aanan is arag? Abby waxay si degan u tiri, aniga xataa walaalkay ayaa iga xanuunsan, waxaana halkan u imid inaan mucjiso u iibiyo. gabadhii farmashiga iibinaysay ayaa tiri, kuma fahmin. Abby waxay ku tiri, walaalkay wuu xanuunsan yahay, sidaas darteed waxaan rabaa inaan ogaado qiimaha mucjisada la iibiyo. gabadhii farmashiga gadaysay way la yaabtay, waxayna ku tiri, waan ka xumahay gabar yahay, mucjiso laguma gado halkan, kumana caawin karo. Abby waxay tiri, please haddaad lacag badan u baahan tahay ii sheeg, walaalkay mucjiso caafiso ayuu u baahan yahay. intaas kadib waxaa ka soo dhaxgalay hadalkooda gabadhii farmashiga gadaysay walaalkeed oo meesha taagnaa. wuxuuna weydiiyey Abby, walaalka mucjiso noocee ayuu u baahan yahay? ma garanayo ayay tiri Abby, balse waxaan maqlay in uu u baahan yahay qalliin oo aysan waalidkay awoodin lacagta qalliinka. saas darteed ayaan halkan u imid si aan ugu iibiyo mucjiso walaalkay. ninkii ayaa weydiiyey gabadhii, meeqa lacag ah ayaa wadataa? waxay tiri, $1. ninkii oo dhoola cadeynaya ayaa ku yidhi gabadhii, intaas waa inta mucjisada u goyso walaalka, oo uu ula jeedo mucjisada aad u raadinaysay walaalka waad heshay. wuxuuna u raacay gurigooda si uu waalidkeed ugu bandhigo inuu ku sameeyo qalliin bilaash ah wiilkooda. Abby oo aad u faraxsan ayaa hal mar afka furatay markay guriga gashay, waxayna tiri, hooyo, aabe, fiiriya, waxaan soo helay mucjisadii walaalkay ku badbaadi lahaa. Abby waalidkeed waxay fureen albaabkii, mise waxaa albaabka u taagan dhakhtar ka mid ah dhaqaatiirta ugu caansan waddanka Mareykanka. markiiba dhakhtarkii wuxuu u bandhigay in uu ku sameeyo qalliin bilaash ah wiilkooda. Abby waalidkeed aad ayay ugu farxeen. kadib Abby iyo reerkooda farxadoodii ayay dib u heleen, waxaana taa u sabab ahaa ficilkii Abby ee la yaabka lahaa. waxaa hubaal ah in ay Abby xaqiiqsatay in mucjisadu ay tahay wax jira oo dhab ah. waa la yaab, carruurta sidaas uma qiimeeno waxyaabaha ay sameeyaan, balse carruurta qaarkood ficilada ay sameeyaan waa kuwo qalbiga taabanaya.